roobabkii xilliga guga ayaa guud ahaan ba ka urtay gobolada Soomaaliland magaalada Hargeysa ayay hadaba maanta haleeshay dhibicdii uu horeeyay roobabka guga iyo raxmaadka ebe bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa ku diirtay nimcada iyo raxmaadka roobka maanta u daay waxna dareenka shacabiga laga dheehanayay farxad iyo raynraynta jawigan rooban dhanka kale roobabka guga xilligan urtay ayaa ku soo beegmaya iyadoo nadaafad xumo iyo bilicda caasimadu aad u liidato waxana meelaha qaar laamiyada hareeraha buux dhaafiyay qashin iyo ku daafada ka roobku dabada u soo saaray geesa kale xilli roobaadkan waxa halis ku ah bulshada caasimada wayrada leerarka iyo telefoonada gudbiyay shirkadaha qaar kood oo dhulka jiifa kana soo lusha birihii loogu tala galay kuwaas oo halis ku ah dad iyo duunyaba dawladda hoose caasimada Hargeysa ayaa u muuqata midaanka gaashaaman taxadirkeedana lahayn halista iyo khatarta ay roobabkani keeni karaan qashinkii ku daafadaan wadooyinka iyo laamiyada hareeraha tuulan ayaa xilli roobaadkan horseedi kara saxaxumo iyo caafimaad darro iyo waliba inay xanuuno khatar ah ku dhex faafaan bulshada dhexdeeda roobabka xilligan guga ayaa ku soo beegmaya xilli bulshadu baahi weyn u qabtay inay ka baxaan abaaraha daba dheeraaday maxamed yuusuf bakayle royal tv magaalada Hargeysa